بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبان دي سلامة يا أبان ويلك ستوك لتشوك تامبا. وحال الله يا هاي هبي وناكسن ساعات كستوي دي طيبة. وحمد الله يا حي اللي كصيدين تهيبا عفوا ما ضيع مش دار الكوارع ما بسوي أربعة وسوي كذا لما أنتين وسلامتين واجي بريبي اللي وحبا لو صوك عاي عدالة دخدي وقوة تصيك وصنيس والله ويا واحد علي إن ما تقبل كود وين لقى صوح علي ما يركو حقينكي يحبين كلاو yana golaha ahay waa arrin aan sharci ahayn waa arrin qarjaja iyo afduub sidiisii u yaalla ayaa muuqata xildhibaan horena wuu xidhnaa oo golaha deegaanka dadweyne waxa hargeysa toos u keenay waa arrin aad iyo aad loola yaab xubnaha golaha deegaanka waa la doortay si sharciga loo doortay waxay leeyihiin xasaanad laakiin haddii loola dhaqmo si sharci darro ah وحسانتودي لقيمة وايو مسؤول لمو وحوية تمد حوينها هنا عد الله على عد قيمين الصح يعد مد حوينه ونقطونا مثل ما شميا انت اين كوكا لصعنا وانت يا شرعي وليبا بقول كيبا لباطا وكسي شوقي مانتا boqolkiiba labaatan baynu sharcigii ka sii haynay baynu ku sii dhaqmay labaatankiina maanta awoodda loo sii rogay sharci ahaan marka la raaco qofka marka eed loo qabsado oo la yidhaha waa eedaysane waxaa la saarayaa oo eediisa la horkeenayaa maxkamadda gobolka daadmareed ayaa la horkeenayaa sharci ahaan isagoo eedaysan ah haddii maxkamadaasi kiiskii ku hesho oo ay ku caddaato isla gobolka daadmareed magaalo madaxdiisa xaruntiisa oodweyne ayay maxkamaddu ku xukumaysaa wixii kiiskaa marka ku caddaado weeyaan ambiil buu qofkaasi qaadanayaa markii maxkamadda oodweyne xukunto haddana ambiil qaadanaya ambiilka wuxuu u qaadanayaa gobolka togdheer ayuu haddana u qaadanayaa intiiba waa layska dhiga tiro waa layska indha tiro weliba markuu xildhibaan yahay wuxuu xasaanad leeyahay xildhibaanka waxaa la qaban karaa markuu dembi faraha kula jiro toosa ayaa la qaban karaa haddii kale oo dembi tuhuna loo haysto xasaanad buu leeyahay marka dacwada maxkamadda lagu soo oogo ayuu maxkamadda kasoo xaadiraya oo imanaya muddadiisa maalinta dacwadu dhacayso wixiiba waa la iska indha tiray tii xildhibaanada xasaanadoodii waa la iska indha tiray
تي شرعي هان ولا اسكي قطر وحا توص لو كاني مقالة هرقيسة ميان قبل كؤود ويني ميان شيرين مامول ميان محكمة ذاك شيرين ميان سسومال لان بان وحين هدي قود وين لقى قاضي محابر علو قيم واحد وحي أمو قطة إنا شرعنا لو راعين نظام دولة دمانا لو راعين مدر يا ريسان ودينا وسعيد ليه هرقيسي يقول صوحي لحل كان هلا يقول حكومة يا مصبيحي يا نكاهي أي أمو قطة marka sharciga la dhinac maro muxuu rabaa isagu inuu markaa sharciga uu meesha ku joogo ee uu dadka ka doonaya maxay noqonaysaa ta waxay noqonaysaa isagana inaan wax maamuusa iyo wax qiimo ah shacbigu aanay siinin loola haynin madaxweynena cidi aanay u aqoonsan markuu isagu xildhibaan xasaanad leh oo shacbi soo doortay uura hasaq dhexe araaryu ha soo qaato oo dariiqii sharciga ee gobolnimo naha la soo dhinac mariyo toos hargeysa ha laygu keenay halkan joogo cidda uu qiimo ka sugayaa isagu waayo oo waxaan la garanahay ina kaahin baa wasiir arrimood gudaad cidi waa aqoonsanaanahayn markaa ina biixi baan cidi waa aqoonsanaanahayn waayo iyagaa lumiyey sharcigii dalka iyaga ayaa xasaanadii maamuuskala maamuuskii iyo qiimihay lahaydba iyaga ayaa lumiyey halkan buu reerkaygu joogaayo soo qaad bay noqonaysa halkanta aan ku xukunay tan waxaa ka soo socda waxyaaba aad fuurxun ayaa tan ka soo socda markaanu xaqiiqda ka hadal ina kaahin iyo ina biixi waxaaba laga hadhadlayay wax la iibiyey iyo wax la booba iyo maskaba iyo waxaase waxa caddaana ina tariiqiina intifoorkii hayaan maanta oo anka basho lahayn oo caddaana ayay maantana hayaan waxay dacaawo halkay macalinku baratay ayay macalinku baktidaa maantana waxay isliin garxashi saara oo weerar waa sida u muuqata laakiin talo maantana ma carabiya sabaxoon baa difaacaya dee iyagu mar asaasi isleeyi iyagu siyaasi isleeyina waxaan u sheegayaa maanta qof carabi horta xabad inaan ugu fidahay weliba xabada ugu horeysa iyaga lagu fidi doonana waa arab ku fidi doon maanta maalintii ay dadka beenta usoo sheegayeen maaha taa waa laga baxay maanta waa la dhaafay maalintii dadka ku guurayeen maanta maaha maanta dadka dulmiga iyo dhibaatada sheegaanta u geystay way wada saameeyeen beel kasta oo Soomaaliland way saameysay waxaan leeyahay haddaba maanta ha ku lugu ina waxaa moodina 94-kii maanta qof xabad ku ridaya iyo qof aad xabad iskaga dhigayso maanta midnimo jiro
والله بانا تشيرين دفنا ما انت الشعبي واتشاقان يي انت كليس ومالا حتى سلي دهين ما انت انا سيدي 94 كيكر حجس حبت كوري ده وصارة ما انت تيم معها وكنت وين تهي مري تقع الله حطك ومر لبعض تقع انا استقعي ما انت شعبي كسومان لا نورم تبين تروح وقني سي هالشغلات الى هي روحك كبر يا حبط يا رود على عندي ذيك الدفاع اسامي صبي حما انت مترت تركها هكدولي ما كلها تركها هكدولي taas leedahay ciidamada isku haleena waynu waa la garanayaa nin waliba reerkoodii ayuu noqon doonaa sharci yar maanta idinkii mitida taabkeeda hayay ayaa weliba la idin baryayaa cadaaladii inaa waddanka ku dhaqdaan waa laga quustay taasoo waa diideen hatana waxaa maraysaan inaa weliba idinku dadkii kicisaan waxaa maraysaan dalka gebigiisii inaa usciid u afduubtaan ayaa maraysaan wuxuu inaa usciid lacagta kaambiinka ku bixinayay inuu awoodda dalka qayb ku yeesho waanay muuqataa waanay muuqataa laakiin bal waxaad isweydiisaan xarkaha kaybalka ee udweyne tegaya ama degmooyinka tegaya ama gobollada tegaya mucuraad baa usii beerteen mise wanaag waxay isleedihin laba qof oo la xira ayay ummadu ku joogsan ummadu taa way kasii kici doontaa hargeysaanu inaa usciid ka shaqayn doonin wixiisi weliba hargeysadaan joog ayaana ka shaqayn doonin bal awoodda marka aa usoo adeegsanaysaan ee shacbiga usoo adeegsanaysaan waa la wada joogi doona waxa maanta muuqata sifo colaad loo abuuraya inuu muuqdo sifo lagu adeeganayo awooddii dowladnimo inay muuqato oo si beelaysan loogu adeeganayo oo cadaana oo geedna loogu soo gabanahay dadku maanta way la wada socdaan tallaabo kastoo ay qaataanba waa wax lala socda rag iyo dumarba maanta waa lala socdaa beenta iyo waxaa akhridaan ma cidiba ma daawata tvgana beenta ka akhridaan kaasaa bala isleedin dadka ayaa ayn daawada oo beentiina qaatay ma cidiba ma daawato tvga qaranka waa laga xanaaqaaba inta jeegaantan baa daawata waxaan leeyahay dhubuq dhubuq hore dhabana haysta bay leedahay si walba waa laydin la hadlay si walba waa laydin waanay wax walba waa laydin kula hadlay
tolnimo kasta waa la eegay. Wax allaale waxaa qiimeyn weydiin, waxaas oo dhan. Waxaa samayseen in aad si allaale sidii idinku aad doontaan aad u dhaqantaan. Sidaa xukuumad kuma nihin, qaranna kumaynaan ahayn. Qaran waxaa lagu ahaa sharciga bulshadu ay ansixiyeen ee dastuurka Soomaaliland inuu shaqeeyo, ayaynu qaran ku nahay. Inuu garsoor ku shaqeeyo baynu qaran ku nahay. Midna maanta ma shaqeeyo. Waxaa shaqeeya wixii jeegaanta tiraahdo. Wixii jeegaantu tiraahdo ayuunbuu garsoorkuna ku dhaqmaa. Sharciguna waa sharciga jeegaantu tiraahdo unbaa ku socdaa. Waxaan leeyahay maanta mar haddii sharci jeebkiina aad wadataan ina kaahina baliliig buu tegi doonaa, musabbiixina wuxuu tegi doonaa gabiili. Taasaa ima doonta. Qaranku waxa weeyaan waa qobtol, qobtol la isku geegeeyey weeyaan oo beelaha Soomaaliland ka soo wada jeeda. Qobtolkaasna waxaa isku haya waa xadhkaha. Xadhigu waxa weeyaan waa distoorka iyo garsoorka. Sharcigaa Soomaaliland u yaalla iyo distoorka iyo garsoorka oo sidiisa loogu dhaqmo. Markaad tidhaahdaan xadhiggii baan jarayaa, qobtolku waa intaasoo maro la isku keenkeene ma dhisnaanaya. Qaranku waa sidaas. Bal isweydiiya, ma dhisnaan doona dee qaran dhisnaanaya markaa ma jirto. Waayo xadhiggii isku hayay ayaaba jartay. Markaa qaran dee dhisnaanaya meesha kama muuqdo. Waxaan leeyahay shacabiga kale ee Soomaaliland ee qarannimada jecel, ee jecel wanaagga, ee cadaaladoonka ah, waxaan leeyahay waa arkaysaan waxa waddanka ka socda. Waa arkaysaan sida caddaanka ah ee bareerka ah ee la isku indhatirayo. Haddaba qaranku wuxuu noqday oo dowladnimadu noqotay inay reera ku takri falaan oo ay siday doonaan u adeegsadaan cidna aana ka baqahayn weydo. Waa adigaa arkaya maayar ku xigiya saq dhexa lala soo baxayo oo weliba tuhun la leeyahay xadhiggiina Sacid baad ayaa jarteen saq dhexa lala soo baxayo. Waa maayar ku xigiyeen ummad baa soo dooratay, waa mas-uulan oo gobol. Xasaanad buu leeyahay, qiimu leeyahay. Marka sidaa tahay, markaas intaas oo dhan aad arkayso dee dadkuba inaanay waxba la ahayn ayaa halkaa ka muuqata oo sida la dooro loola dhaqmi karo. Wax loo kala dul qaadanayo taas maaha. Waxaan ka xumahay gobolka ay joogeen xildhibaanadoodii intaargeysa laga yaacay la soo guranayo. Wallaahi taasaan aad ugu xumahay.
إني ميت كذا هالك على جنب أحد واي الشرع بكم يسعون أن توحى إن ولي جيم بعركني ما وحى موقت إن أنا تركن طور شط مع لك قبرهين وعطها إن حكم الملتري أي كل صوت أنا وعطها ما أنت تلو وين وطلع طلع ما أنت إنه إيه haddii wixii aynu ku heshiinay la baabiyey oo la iska dhaafay oo qaranka noqday inay cid gaari ku adeegsato ta markaani waliba waa inuu ninka iska dhiciya labaash markaa reeray noqonaysa haddii sharciga la isku qiimeyn waayo wax meesha yaalla ma jiraan inay kahina nin habar jeclaabu noqon doona inabixina nin sacamsaab noqon doona aan imika waa saddex xildhibaan intaa imika uu diina laga soo qaaday waa laba xildhibaan imaa yar ku-xigeenkii waa wax lala yaabo ee weliba la leeyahay inaa sicidlaya weliba hargeysay usoo xira وح لقى الصبح وحاس يوح كبا ضنبا ولي بكا صوص على عسكر تعمل ايش عايز ان وحن لاي هاي تطكي يا شعبي جي رئيس المال biyo ayaa lagu shubay barafa dalkay naf iyo maalba usoo fureen ayay maanta laba reer rabaan inay ku adeegsadaan oo ku amar ku taagleeyaan oo siday dooran sameeyaan en arrintani maaha arrin laga dul qaadanayo nin walbana way kusoo socotaa haddii laga dhiidhiyi waayo waa xaqiiq beel beel bay noqon doonta marka maayar ku-xigeenkood weynada soo afto ba hargeysa la keeno solteya kuma iman doonaa dowladda hawsade waa maya waxaan leeyahay ummadan dee malaa dalkaana lahaa inuu dadkii dalka lahaa waa labada reer ma oromo dalka timi baa hayhi wax kasta miyaa lagu dayayaa shacabka maaha wallaahi wax loo dulqaato waa dhibaato badan baa wadankii ka jirta sharci darro badan baa ka jirta cadaalad darro badan baa ka jirta dulmi badan baa ka jira bal shacbigan iyagoo waxaasoo dhan arkaya ka aan ka hadli karin waa mid lala yaabo
ومطن محاها لي ان وحن لا يا حي تي هالتي قاتل بذيها انكبا قطين انا كحاد شان لاني ولو بقوري كاكا قادر كاكا صوتا قارا وتشب هاد مجا نقو تاسع لانتين وحلا يا حي مر والبا مر والبا دبتها صورتينا لغو سمايا يدين كو حيا وان اندها اللي يدين كقرسنا هاي كمانا هذا شان كمانا دي ديدان مدي بات مركة كاتب بيسان وعلى يدين كسي ترى يا وليبا وايو والكف فكر ما يركو يكي ودوينا انت لبا قاعد هرقي سلقة تريقو يرسك سوقات ما هو وحنا لا يعني عيد كلانا جاتات شعبي انا ايان لغا بقى هاي نوكا دي دي ايا وايا شعبي قوات كاستوي كأدك مركي دي عادي اسيب ابا ايو دي دي يعني طلبوا هناك كورمان وديدي هنا هو الدنيا دي تيكي ساق باينا هاي سمانتي طلبوا كورمان وكاديدي والله يا بابا مر سبحان الله واخر سبه واخر سبه ما انت عطينا حصة روح ريح وحلا يا حي ان واتي اتوي متشهل لو فبي هلك ما انت مرس war hadal waxba inoo tari maayo waxaasayn wahaan jirnay waxba maanta socon weyday garxaj sbaa libaax haayo arba wax dilayo socon weyday maanta dadkii ruuska haba intii uudwiina tagaan maayo ku-xigeenkaagi soo qaadanaya qumar ردك ردك يا ساق ما انت عربي يكر حجز انا حقيقي بدي دي شيء ما انت حتى عيد ردك تحي والله عربي يكر حجز بقى هو حبل اللي سكيت رناي وعندنا سكاد انكرن عندنا تشود سكورن كرن مات حبينا نحيقنا تعاين سك عين سك عين سك قاعدنا نروح الساعة تنتهي لو قلت لي ومع الجريها عين الموص تعصب عن تدي عرب نص عم سك جريها وموص عرب يعي إذا كان الساعة مص هو موص عن جريها هبر يوسف هبرش على تيها وموص اللي ما تنحني يلا نقص عليه
يا بدي كلا ينقر ديه وحقيق وح كاستا دي والي نقوتي والي نقوتي وينو قاعدة وح كاستا ولي نقوتي وينو قاعدة مركا نو قاعدة لينو ايه اينا كدي دي هينا تشوز كورن كرهين انو فرع تشادي قاعدة لينو طول ميجي قاعدة لينو حتى تشادي قاعدة لينو ده محاين المحاين ده مضل وحلا اسكاكا ترين ايه مركا عمنيه وعطا حاي وحلا ايه حاي طبعا وحي اينو اهان شرني با ما انت مجرد ولا واعي بالصدين والله اني ما انت حتى بروح الله ان ان انسان يد يقول نقولنا او عينو شيغانت سيده ينو جيدي سبع عينو قادن يا ان عينو كدي دي وين فكس كعيلن الا ما تنو شرعي لو دق بواي وعدال درجتي اللي تشوفين واي كم كمان كمنا هاي نجاقة دي متين البرايرنو إيوه إنا هاي نوكل أنا لو ناسي تاجنتي ما عليهم البشر عدشة اللي نقول مايو ما عليهم بعد عدشة كقايلين ما إنه وحلا يا هاي عشان تن حلقة ديديو عشان تن حلقة في القاط أما تشك وحسك عليا أي نوحان أما تشعيات لغا دكتابي نوحان والله ما ضاحك كده حياة مجرد وحقيقي وين بقول واحد قصيد عصا أم رمبا أم تل الكوتي هطبا تل ما ده شايلين قيلة ونقوم متشري يا هذا الوقت متشريني يو حاسين وهاجرني تعمان وحس كدي عنا نفرق نقوم تعمان عنا نقوم تد إسكاء مصوم على هذا الكائن إسكاء ديني وحي اللي نقوم تخلينا عن بعضنا إن وطنكي عدال تشد كترته maanta qof looga waramayaa ma jirto qof kastaaba uu ka dharagsan yahay waa taa la marayo in maa yar ku-xigeenadii saqod saa loo soo qaato ee weliba nin shicibo ganacsado inay usciid la yidhaah uu leeyahay halkan ha laygu soo xiro oo loogu soo xiriyo loo fulinayay weliba tiisa oo sharcigii dhammaa loo burburiyey maaha wax lagu dulqaadan karo maaha wax laga adkaysan karo waxa la yidhi tuqunta usha agteeda ku dhufa haday garan weydiina ku googli intii hore agteena la inagu dhufanay
لكن ما أنت مركب ما يشكو حيين هذا دي لصو كورونا دي دي جوجل اللي نوكل دي وحبر لك الله اللي هو ما حبي اللي بقى دي أنت سوق على تركها سيئة جديدة سيدة دي بشرطة لقو صوح لنا دي وحرق مشرط وحلا يا حي مرا يا وطنك هلكم و والله نقاط خاطي مرا وين انا هاد الكرين حطينا انا هاد الكرهين ده انو بحن جهاد هو بيصص ونقوم وحقيق ان وحوية من كلام صوت هاي دي قلاي وحمغل مرات شاقانتين وحكوا بذكرتين نعمل ملايين وحبرانين أنا كواسي لطخ لو احنا بقى كبدان وما تصيدان او بقى تا او دلكو او ودن كو دي تكن او عيدو دي تكن يلا ما عرق يلا ما عرق وتبقى وحرا ليا ما انت موح كستالي نبوتا يا المركز كل هذا بويني وحكى صوت على بودي خيار أفضل وين نجحني بدي يقول السحر بر كيف بكم ظهر عليه يعني أشوف تير ذي الكلية أي كم ظهر عليه نيت شجعت كرسي إنك راح اللي بعنا ده إني يما يركض لي ده إني على صوكرة رايح وانا اتشو قرن كرهن ولي بقى هذا الكنين يقدر ما هل ايها بينا وانا هضلين ان احبا هذا الكسيب هذا المايو اول واضح هذيك حصل ان قف كستو ما تبغيش كاك وقت كرنا صح هلكو حالكو مرة انا واضح اركيسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عدي سوري عندي ربطة إن أسوق بطه وأخي أنت هاي كهلش هاي سوق قصد أنت أنا كبحين لا مش تفتح فيلا يا عيد وحاضر لك هورا صار بس كل كود قدر مولاني يعني عيدنا عطس كما حيو إلا هطه
dadka inaad dadka waxa ku dhacay iyaga ayaa isku dhacay iyaga yaqiintoodu dadka xun tahay. qof kale marka yaqiintiisu xumaato wax kasta waa lagula kacayaa. waa cadaalad darrada iyo sharci darrada taagan. waa kuwa mar kastaba qaadanaya ee mar kastaba midiba mid ay kasii daran tahay ee tiishal lagu leeyahay tii maanta ayaad kulowsa. aadan waa walaal banaadka ku salaamaya garaad cabdin ruuxa laga hadlayay sharci darradii oo sii badatay xildhi baana laga soo xiray gobolka oodweyne oo gobolkii dhammaa ee ku shaqo lahaa ee maxkamadda oodweyne aan la marin oon tii tog dheer la marin oo toos hargeysa lagu soo qafaashay iyadoo in wasiciid lagu raali gelinay. waa wax cajiiba. waa wax la yaaba. maa hata wax laga adkaysa karo maanta in xildhibaano golaha deegaan oo mad soo doortay oo maayasha ku xigeena sida xoolaha layska soo kaxaystay oo lagu xiro halkiis biirtoolayaasha lagu xidhayay oon xasaanadoodii la qiimayn oo sharcigii la qiimayn waa wax lala yaab. waayo qofka iminka oodweyne dembi ka gala oo gobolka daad maray maxkamad baad ayuu gobolku leeyahay. waa maxkamadii gobolka degan ee degmada taasaa la geynayaa. hadday maxkamadaasi markaa dembiga ku hesho isla oodweynaha lagu xukumayaa ambiil qofkaasi wuxuu qaadan karaa maxkamada gobolka ee togdheer ee raxfaanka wixiiba inta indhaha layska madoobeeyey iyadoon maxkamadii oodweyne la marin oon tii burca la marin ayaa toos la yidhi hargeysaha loo soo qaaday. waa sharci darrada intaa le iyadoo sharci darrada jirto oo la sharcigii layska dhinac maray ayaa haddana la jibiyey xasaanadii maamuusnimo ee xildhibaanadaasi lahaayeen ee maayar ku-xigeenku lahaa ayaa tiina layska dhega tira. ina kahin iyo ina biixi markay xasaanadooda tala yaa aqoonsan iyay ku xukumayaan markay maayar ku-xigeen dhan oo gobol dhan xukumayay ay si bilaa sharaf oo bilaa qiimaha oo bilaa sharciga ay usoo jiitaan iyaga ma la qiimeynayaa tooda. waa maya iyagana tooda la qiimeyn maayo. si bilaa karaamaaba iyagana loola dhaqmaya cid aqoonsanaysaana ma jirto. waxaa loo aqoonsanayaa in habar jeclaa iyo nisaca museyne kaahin iyo rabi waa sifihii dowladnimo sidiisii ba u dhinac maray xasaanadii xildhibaannimona sideedii ba u dhinac maray. marka sidaa tahay
awooddii dowladnimo iyo sharcigiiba waxa ka batay raalligelinta inaa sacid ayaa ka badatay. waxa laakiin ay ku dambayn doonto waa la eegi doonaa. وهلا كسيب بدن معايا وحن نقول عفو يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.